daawadayaal haddaad nagu cusub tahay maatay markaa ugu horeysa soo boqoto channelkiina fadlan like subscribe noo saar soo kaleeta gabalka raacsi saad hesho video kastaan soo dhigno baarteena kulanka ugu horeeya Bundesliga caawa la filay in la furo siba kulanka kale Ligue 1 ee dhankan France ayaan eegana ciyaaryahan Garbel iyo Reguilon oo la filay in ay soo gaaraan magaalada London. Depay oo la filay inuu ku biro kooxda kubadda cagta AC Milan awi rajadii kooxda kubadda cagta Barcelona. ciyaaryahan Hussein Aouar oo la filay inuu ku biro kooxda ka dhisan dalka Ingiriiska. daayirka kooxda kubadda cagta Manchester United James Carragher la filay si ama inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Watford ay imika ka ciyaarta. ciyaaryahan Zappacosta oo ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Chelsea oo Soomiya ugu biray koox ka ciyaarta Serie A Talyaaniga. Ismail aad moodaa inay doonayaan kooxaha ugu weyn horyaalka Premier League siba kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Liverpool aad moodaa inay horkacayaan. laacibka kooxda kubadda cagta Porto difaacuga yar ay doonayaan kooxda kubadda cagta Reds ma laga yaabo inuu ku soo biri doono inkastoo aan ognahay inay dhowr maalmood ay fashilmeen United. horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesliga la filay in caawa la furo kooxda kubadda cagta Bayern oo horyaalkaas heysatay waxay la ballansatay kooxda kubadda cagta Schalke saacada Afrikada bari markay tahay 9:30 ciyaaryahan Lewandowski Mulna kulligood ay waxay moodaa inay diyaar u yihiin kulanka furitaanka horyaalka Bundesliga caawa inkastoo kooxda kubadda cagta Bayern uu ka tagay ciyaaryahan Thiago Alcantara. haddii aan inoo cagayo Faransiiska Ligue 1 ama nooc loo yaqaano Conferamo waxa caawa la filay in ciyaaraan kooxda kubadda cagta Lyon iyo Reims waxaana ciyaartaas dhacaysaa 10 habeenimo. daawadayaal dhanka kale haddii aan inoo laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid Garbel iyo Reguilon ayaa la filaya inay soo gaareen magaalada London iyagoo maalinta shalayta dhanka caafimaadka ku mareen magaalada Madrid ee dalka Spain. waxaa la filay inay toos aga tababarkay kooxda la bilaabi doonaan tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Jose Mourinho iyo waliba maamulaha kooxdaasi Baals aad moodaa inay ku faraxsayeen in Garbel ugu soo laabto kooxda kubadda cagta Tottenham. hase yeeshee kooxda Tottenham ayaa wax ku qasban doonta inay dhiibto qayb ka mid ah mishaarku ka qaato kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kaasoo gaaray 600 toddobaadkii. dhanka kale haddii aanayno laacibka kooxda kubadda cagta Lyon Memphis Depay ayaa la filay inuu ku biro kooxda kubadda cagta AC Milan. Lyon ayaa moodaa inay xiisaynayaan daayirka kooxda kubadda cagta AC Milan lagu magacaabo Lucas Bakute kaas aad moodaa inay inta badan u baahin adeegiisa kooxda kubadda cagta Lyon inay helaan. hase yeeshee laacibkan ayaa moodaa inuu jeclaan lahaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona. inta badan tababaraha cusub ee kooxdaasi Koeman ayaa ah taageero weyn waa laacibkan isagoo hore u soo shaqayn jiray xilligii uu tababaraha xulka qaranka dalka Netherlands. si walba ay noqotay kooxda Lyon ayaa waxay doonayaan in ay isdhaafsadaan kooxda kubadda cagta AC Milan ciyaaryahan Lucas Bakute iyo lacag kaash ay kooxda kubadda cagta AC Milan diyaar u tahay inay siiso kooxda kubadda cagta Lyon. laacibka kooxda kubadda cagta Lyon Hussein Aouar ayaa la filay inuu ku biro kooxda kubadda cagta The Gunners. laacibkan ayaa kooxdiisa ku qiimeynaysa ilaa 40 milyan. kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa moodaa inay iminka aysan diyaarin in qarashkaasi siiso ciyaaryahan Aouar inta badan u baahantay adeegiisa. Arsenal ayaa moodaa inay qad ka dhac inta badan ka dhibaateynaysa si walba ay noqoto kooxda Arsenal ayaa la filay inuu dhaqaaqdo ciyaaryahan Aouar inta badan u baahantay adeegooda. waxaad moodaa inay ka quursadeen ciyaaryahan Patno ciyaara kooxda kubadda cagta Athletic. si walba ay noqoto tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners Arteta ayaa la filaya in uu wada hadallo rasmi ah la furay kooxda kubadda cagta Lyon si ay siiyaan ciyaaryahan Aouar inta badan uu doonaya. dhanka kale kooxda kubadda cagta Manchester United daayirkooda ee James Carragher ayaa la filay inuu ku biro si ama kooxda kubadda cagta Watford imika ugu laabtay cagayo Serie B. ciyaaryahan Carragher ayaa ciyaaryahan inta badan ay United danaynayso balse ciyaaryahan daayir imika waxay United siinaysaa fursad uu iska soo muujiyo uu ku biro kooxda kubadda cagta Watford ee ka ciyaarta Serie B horyaalka Ingiriiska. si walba ay noqotay Carragher ayaa doortay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Watford isagoo la filaya inuusan ku birin kooxda kubadda cagta Portsmouth.
ciyaaryahan Zappacosta oo ciyaaryahan qadka difaac u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea The Blues ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Genoa ee ka dhisan horyaalka Serie A ee dalka Talyaaniga ciyaaryahan Zappacosta ayaa ciyaaryahan inta badan ay sanadihii hore Arsenal ee kooxda kubadda cagta Chelsea ay inta badan ku duusho ayaa iminka waxay siisay fursad kale si uu u biiro kooxda kubadda cagta Genoa ee ka dhisan dalka Talyaaniga ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Watford Ismail Sarr ayaa la filayay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ciyaaryahankan si waali oo doonayso yeeshee waxaa iminka ku soo biray doonitaankiisa kooxda kubadda cagta Manchester United oo la dhibaataynayso soo caragelinta ciyaaryahan Jadon Sancho ciyaara kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ciyaaryahan Sarr ayaa kooxdiisa ku qiimeysay 30 milyan ilaa 35 milyan kaasad mooday United la filayay inay doorbido ayna keento ciyaaryahan Sarr u ciyaara iminka kooxda kubadda cagta ee Watford soo kaleeto ciyaaryahan Sarr ciyaaryahan u dhashay dalka Senegal oo la heero wargeyska la yiraahdo Deportivo ka soo baxa dalka Spain sheegay inuu jeclaan lahaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ka ciyaarta garoonka Anfield walba ay noqoto wuxuu sheegay in iminka uu yahay ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Watford balse la aqaanin mustaqbalka halka uu yaalo sida ayuu sheegay wargeyskaasi ciyaaryahan Telles oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Porto dhanka difaacaya waxaa doonaya kooxda kubadda cagta Manchester United ciyaaryahankan ayaa kooxdiisa ku qiimeysay 18 milyan balse United ayaa mooday inay markeeda hore ay doonayaan ciyaaryahan regular oo si toos ku biiray kooxda kubadda cagta Tottenham balse hadda waxaa moodaa inay diradda saartay si ay u keento ciyaaryahan Telles waa ciyaaryahan u dhashay dalka Brazil waana 27 jir ay u baahantay kooxda kubadda cagta United inay hesho adeegeeda si walba ay noqoto United ayaa waxaa la filayay inay wada hadalada rasmi ah la furi doonto kooxda kubadda cagta FC Porto barnaamijka sportka kala socoteen ciyaaraha la teestub ciyaaray waa naga inta